Hi, kusoo dhawaada channelka kinki Birqaaye. Maanta waxaan ka hadli doonaa fil cabsi yaalina oo lagu magacaabo ni mutantis soona Bahalo 2020 daawo oo ku raaxayso. Ma ka heshaa muqaalada noocaan oo kala hadii ay jawaabtaadu haatahay fadlan hay loobin inaad channelka subscribe saarto muqaalkan like saarto. Mahadsanid. Filmku wuxuu ku bilaabmayaa Dani Monster iyadoo ku riyoonaysa sida aabaheed ugu sheegi jiray in qof walba uu ku jiro laba orso, mid wanaagsan oo ka kooban naxariis iyo wanaag, iyo kan sharka ah oo ka kooban cabsi iyo gardarro. Dani waxaa silm filanaya hurdada ka kicinaya aabaheed William maadaama gurigoodii lagu soo weeraray. Markii dadkii xaafadii deganaa ay qaxeen, William waxa uu Dani ku qariyay geed gadaashiisa, wuxuuna u soo laaday si uu caawiyo haddii dad kale ku hareen meesha. Laakiin daqiiqada kadib, William oo meed ah ayaa lagu soo tuuray Dani horteeda. Waxay isku dayday inay cararto markii qof qaylinaya uu ku soo dhawaaday, laakiin waxay ka dhacday buur. Dani waxay ka soo kacday xarun ay kula kulantay dhakhtar Cecilia Rais oo u sheegtay inay ku jirto isbitaal loogu talagalay dadka iyadoo kala iyo inay tahay qofka keliya ee ka badbaaday dhacdadii. Rais waxay u sheegtay Dani inay tahay mutanti, laakiin Dani kama warqabto waxa awooda oo aan yeelan lahayd ama u qarsan. Rais waxay isku keentay xubnaha kale ee xarunta, rahne Sinclair waxay awood u leedahay inuu isku bedeshiyey, waxaana soo gaaray dhaawac markii wadaadkii kaniisadeeda isku dayay inuu dilo iyada. Ilyana Rasputin oo sidata boombala gacmeed oo ay ugu yarto Lockheed Robertada Costa oo ka soo jeeda qoys hodan ah oo ka yimid Brazil, iyo Sam Gathiria oo wejigiisa ka muuqdaan dhaawacyo badan dhacana ay ka jaban tahay. Iyadoo Rais isku dayeyso inay dhalinta kula taliso inay ku soo biirto Dani, waxaa lagu soo dhaweeyey hadalla macaan oo ka soo yeeray Roberto iyo Ilyana. Rais waxay Ilyana ku amartay in Dani ay soo tutuso agaarka jaamacadda, laakiin Ilyana taas maysan daneynin oo waxay qoraalo iskaga buufinaysaa derbi u dhow. Markii Dani isku daydo inay cararto ayaa waxaa soo celiyay wax awood badan, waxayna isku dayday inay marka la taabato waxa soo celiyay. Waxay dareentay in qafisu weyn uu ku wareegsan yahay meesha. Ilyana ayaa ku qasashay Dani ayaa isku dayday inay soo weerarto, laakiin Ilyana waxay adeegsatay awooddeeda gaarka si dhaqsi ah ayayna ku qarsoontay. Dani hadda waxay ku fikiraysaa inay isdisho oo iska soo tuurto derbiga saacadda, laakiin Rahne ayaa ku soo baxday iskuna dayaysa inay la hadasho oo ay ku qanciso inay ku dheganaato derbiga oo aysan isturin, wayna ogolaatay oo dib ayay u soo noqotay. Rahne ayaa waxay tusinaysaa Dani gaarka xarunta ay ku sugan yihiin, sidoo kale waxay tusitay Dani awoodda sare ee Sam kaasoo u duuli kara si xawaare sare leh, laakiin waxay marmar sababtaa inuu naftiisa dhaawaco maadaama uusan si buuxda u xakameyn karin. Dani waxay ku soo noqotay qolkeedii iyadoo seexanaysa, halka Rais ay isha ku hayso iyada iyo dhalinta kale. Dani waxay ku riyootay dhacdadii gurigoodii ka dhacday, waxayna Rais aragtay akhrinta tamarta maskaxda ee ka imaanaysa Dani. Sam iyo Roberto waxay ku jiraan qolka dharka lagu dhaqo ilaa uu ka baxo Roberto. Sam waxa uu maqlay jug ka imaanaysa mid ka mid a mashiinada dharka. Intuu usoo dhawaaday ayuu arkay gacan ku dhigan, waxay geynaysaa meel miinada oo uu ka shaqayn jiray ee ah dhabarka Kentusi. Waxa uu soo dhaafay macdan qodyaal kale ilaa uu ka gaaraya aabihii oo u muuqday mid aan dhiman. Sam ayaa markaa lagu qorxiyey awood aad u xooggan. Kadib dhalinyaradu waxay ku jiraan qolka madadaalada. Ilyana ayaa waxay Dani ka sheegaysaa faalooyin caay ah. Dani iyadu ma aysan qaadin tallaabo xadgudubba, laakiin Ilyana ayaa xadkeeda soo gudubtay taasoo u horseedaysa inay dagaalamaan. Kadib Dani ayaa fiir ku dhufatay Ilyana. Gacanta midig ee Ilyana waxay soo saartay awooddeeda gaarka taasoo ay ku dhowdahay inuu isticmaasho Dani, ilaa Rais ay u soo gasho oo ay isticmaasho awooddeeda si ay u joojiso dagaalka. Kadibna gabdhaha waxay gelisay meel gooni ah. Dani waxaa maqashay Ilyana oo qolkeeda kooynaysa, waxaana la tusay iyada riixun oo ah nin maaskara dhoola cadeynaya wata. Dani iyadan waxay haysataa riyoon xunxun halkaasoo ay isku aragto inay ku jirto ceynta barafka ee u dhow halka ay ku weyday gurigeeda iyo aabaheed, iyo waxyaabo xun oo isku daya inay ida soo weeraraan. Rais waxay ogaatay inay ku daboolan tahay waxqoyn, waxayna sii waday inay imtixaano badan ka qaato Dani. Rahne waxay aadaysaa kiniisadda, waxay maqashaa wax uu cad u sheegaya in bini aadanimada ka baxsan tahay cadaabtana ay geli doonto. Rahne waa ay ka soo baxday kaniisadda si ay ugu fogaato waxay u malaynayso inuu yahay jinni. Dhalinyarada hadda way caweynayaan. Dani iyo Rahne ayaa wada dheelaya. Ilyana waxay ku maadeysanaysaa Rais, Sam iyo Robertona waqti ay isla qaadanayaan. Sam ayaa u sheegay Roberto inuu si lama filaan u dilay aabihiis iyo kalabar macdan qodyaasha markii uu lumiyey xakameynta awooddiisa, laakiin Roberto wuu diiday inuu u sheego waxa dhacay ee keenay inuu xarunta soo galo. Dani iyo Rahne ayaa bannaanka u baxay, halkaas oo Rahne ay tustay Dani madaxa habeenkaas, taasoo muuqda mid qurux badan. Dhanka kale, Roberto
beerta wuxuu Ilyaana ku arkay barkada dhexdeeda. Ilyaana waxay sheegtay inuu san wax biyeeli karin, laakiin daqiiqado kadib waxay muuqataa inuu isku beddelayso nooc kale oo cabsi ah. Kadibna wuxuu isku dayday inay weerarto. Kuwii kale ayaa u soo galay si ay u caawiyaan, markaasay rayis ku tuurtay barkada. Laakiin Ilyaana ayaa sheegtay inaanay weligeed gelin barkada. Rayis waxay ku ciqaabtay Ilyaana inay daroogaysay iyada oo ay ku xidhay qolkeeda. Rahna oo qubaysanaysa ayaa waxay aragtay sawir sheedaanka iyo wadaadkeeda, kaasoo ay iyada dishay. Isagoo u soo dhowaanaya watana bir calaamadaysan oo la mid ah iyo dhabarka ugu dhejiyey sannado ka hor, wadaadkii ayaa rahnay qoorta kaga dhejiyey. Kuwa kalena waxay isku dayayaan inay dejiyaan Ilyaana si un bay qolka ugu soo baxday oo u sheegtay kuwa kale in waxaan oo dhammi ay u dhacayaan daani darteed. Waxay isku dayday inay mar kale ku weerarto awooddeeda gaarka oo si kooban ugu qaado dhul jahanama. Daani ayaa soo dhigtay mid ka mid a wajxidhka dhoolacadaynta si ay u cabsi geliso Ilyaana. Rayis waxay ka qaadaysaa imtixaano dheeraad ah Daani. Daanina waxay bilowday inay aragto muuqaalada carruur dhalanteeda oo lagu jirjilayo xarunta daniseygan, iyadoo ka dhigaysa inay ogaato in loo diri doonin geedimada mutant. Rayis waxay u sheegtay shaqaaleyda dhabta ee shirkadda SX, kuwaas oo go'aaminaya in awoodda Daani ay ka dhigayso hanjabaad iyo in la dilo. Daani waxay isku dayaysaa inay aado qolka Ilyaana si ay ula hadasho. Waxay siiseen boombalaheedii oo ay markii tuurtay. Daani waxay weydiisay meeshay ka timid. Ilyaana waxay tiri waa Limbo. Waxay sharaxday in awooddeeda ay soo shaabaxday markii ay maxbuus ahaan u hayeen nimankii wajiyada xidhan canaha ragga dhoola cadeynaya. Rayis waxay kaxaysatay Daani, waxaana loo malaynayaa inuu yahay imtixaankii ugu dambeeyey. Laakiin Rani waxay raacday iyadoo og in waxaani aanay ahayn wax sax ah. Rayis waxay isku dayday inay saxiixo Daani ka hor inta aanay faleembada sunta ku durin. Daani waxay isticmaashay awooddeeda iyeyda si ay u soo dhexdhumato hawomareennada oo ay weerarto Rayis ilaa ay ka baxsato. Rahnina waxay badbaadisay Daani. Dhanka kale, Ilyaana iyo Roberto ayaa waxaa soo wararay nimanka watay maaskiga dhoola cadeynta, kuwa oo iska siibay si ay u muujiyaan wajiyadooda indhala-aanta. Kadib markii adeegsadeen awoodahooda gaarka si ay u dilaan nimanka dhoola cadeynaya, hadda dhalinyarada waxay soo galeen xafiiska Rayis si ay u helaan feelasha. Ilyaana waxay ahayd musharaxa ugu macquulsan ee SX, maadaama lagu tilmaamay inay tahay dilaa. Laakiin waxay ogaadeen in Daani awooddeeda la baabi'in doono. Waxay xaqiiqsadeen sida keliya ay ugu bixi karaan xarunta inay tahay inay helaan Rayis oo ayna dilaan. Rahnee ayaa urursay raadkii Rayis, laakiin Rayis waxay ku adeegsatay dhalinta awooddeeda gaarka ahayd. Waxay u sheegtay in awooddu Daani ay tahay inay soo saarto cabsideeda iyo dhaawacyadeeda ugu weyn si ay u isticmaasho. Ka hor inta aysan dilin Daani xarunta, waxaa soo wararay sheedaanka Orso oo ah kooxdii burburisay guriga Daani. Bahalkii ayaa cunay Rayis ilaa ay dhimato. Orsaha wuxuu ku sii socdaa inuu weeraro dhalinyarada. Ilyaana waxay ku sii socotaa orsaha si ay ula dagaalanto xayawaanka. Waxay dagaalka geeyeen kaniisadda, halkaas oo ay Daani ku miyir daboolan tahay maadaama ay dareentay inaysan awood u lahayn inay la dagaalanto. Sam iyo Roberto waxay sii deynayaan awooddooda gaarkeed si ay dib ula dagaalamaan. Daani waxay aragtaa riyo ah aabaheed oo ku dhiirigelinaya inay dib u dagaalanto. Waxay yar ka hor inta uusan jinnigu cunin Rahnee, Daani ayaa soo kacday oo si degan ula hadashay Bahalkii, kana codsatay inuusan waxyeelo u geysan. Maalin cusub qoraxdii ayaa u soo baxday. Dhalinyaradu waxay ogaadeen in xanimadii goobta xoog ahayd ay burburtay, taasoo la macnaa inay xor yihiin hadda. Daani waxay u mahadcelisay kuwa kale si ay u badbaadiyeen, laakiin Rahnee waxay u sheegtay inay iyada badbaadisay. Dhammaantood waxay go'aansaday inay aadaan magaalada ugu dhow si ay u bilaabaan nolol cusub. Filimka halkan ayuu ku dhammaaday. Fadlan like saar muuqaalka, sidoo kalena subscribe channel-ka. Mahadsanid.